tan ilaa iyo markii uu dabqabsaday suuqii weynaa ee magaalo ganacsiyeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya Soomaalilan iyo Itoobiya ee degmada Togwa Jaale. 26-kii Diisembar ee 2017 ayaa waxaa jiray qorshayaal cusub oo dib loogu abuurayo suuqyo cusub oo ganacsi, kuwaasi oo lagu dadaalayo sidii looga gaashaamin lahaa in mar kale uu ka dhasho khasaare intaasi leeg, isla markaasina lagu abuurayo suuqyo ganacsi oo ka casriyeysan kuwii hore. Telefishinka caalamiga ah ee Star TV oo u kuurgalay xaaladaha suuqyada ganacsi ee haatani laga yegleelayo degma xuduudeedka Togwa Jaale ayaa u kuurgalay Markaato Mall oo ah suuq ganacsi oo cusub. Waxa uu kula kulmay ganacsiyo kala duwan iyo dardargelin fara badan oo ay soo bandhigeen ganacsatada ku ganacsanaysa suuqweynaha Markaato Mall ee degma xuduudeedkaasi Togwa Jaale. Haddaba suuqani Markaato oo ay hirgeliyeen muwaadiniin u dhalatay magaalada Togwa Jaale, isla markaasina gacan weyn ka geysteen hirgelinta suuqaasi ganacsatada waqtigani ku ganacsata oo iyagu dib uga bineeyey meherado ganacsi oo casri ah, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Star TV oo booqday suuqaasi waxa uu u kuurgalay dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa oo waqtigani si xawli ah u socda maadaama loo diyaar garoobayo munaasabadda ciidul fidrida. Waxaana meheradihii aanu booqanay ay soo bandhigeen adeegyadani kala duwan. Bismillah salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi salallahu alayhi wasalam. Macaamiisha ama daawadayaasha, waxaan kusoo dhaweynaynaa maktabadda Nuur Al-Yaqiin. Maktabadda saas oo kale waxaad ka heli doontaan khamiiska rawca oo qaybtii u dambeysay ah, saas oo kale Defa, saas oo kale Al-Haramayn iyo macawisaha iyo cimaamadaha shaalka, dhammaan daawadayaasha iyo macaamiisha, waxaan kusoo dhaweynayaa maktabadda Nuur Al-Yaqiin. Dawooyinkii ahaa malabka, cabaasuudda iyo wixii kale loo baahnaa oo dhan. Marka adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi suuqani waa suuq weyn. Wallaahi kolley wuxuu jecel yahay qofka ganacsadihii inuu isagu faa'iido, qofka kalena inuu dee wax u faa'iideeyo. Marka annagu haddaanu dharkan quality leh haddaanu bulshada siino oonu ka haqabtirro oo dhalinyaradii guursanaysay aanu suurarkan u xidhno oo magaalada bilicooda ay soo jiitaan, dee intaas annaga wax tarnaga insha allah waanu la saarayna. Waa qiimo dhabis weyn waanu samaynaynaa insha allah. Marka waxaan dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynaa annagoo kusoo dhaweynayna munaasabadda ciidda inay aanu la saairi doono oonu dharkaa ka jabin doono oon dhar quality la siin doono qiimisuna uu ilaa xad u raali galin uu aada u hooseeyo. Markaato Mall sidaad la socotaan, Markaato Mall wuxuu aasaasmay markii magaalada Wajaale loo sameeyey toobalaynka. Waxay ka mid tahay meheradana 47 meherad oo ku yaalla goobtani. Sidaad ogsoontihiin, waxaan ku jiraa bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaan doonaa macaamiishada sharafta leh inaanu ku soo dhaweyno noocyadii ugu dambeeyey dharka oo ay ka mid yihiin African dresska oo ragga waaweyna, dharkii hablaha, kabayogii adoo dhiseen oo dadku u baahan yihiin. Horta waxaan bulshada u sheegaynaa inaanu ka duwanahay haddii aanu laga hadlo Togwa Jaale, dhisaynadii hore ee lagu yaqaanay magaalada Togwa Jaale. Goobtan aad arkaysaan waa bacadaha ugu weyn magaalada Togwa Jaale. Waxaanu kaga duwanahay, waxaanu haysanaa baarkino fara badan oo baabuurta la dhigan karo, wadooyin aad u ballaaran oo dadku isaga kolgooshi karaan, meheradu aad bay u ballaaran yihiin. Qof ilaa 20 qof isagu caruur haddu wato wuxuu helayaa baarkin caruurtiisa ay ku nastaan. Waxaanu haynaa kale abagyo ka duwan oo bacdayaasha kale aanay nala haynin, sida dharka hablaha yar, sida dhalinyarta nuucba. Haa, way jiraan special price boqolkiiba boqol. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmiddiin. Walaalay, waxaan ugu talagalnay adeegyadan kala duwan dumar iyo ragba haddii ay tahay waxyaabaha ciiddaan ugu talagalnay dawadkaasi wadarka simaan jeclahay. Aan ugu talagalnay rag iyo dumarba, waan ugu talagalnay waxyaabaha badan ee ciidda munaasabadda ciidda soo dhow aan ugu talagalnay saaad arkaysiin dawo kaasoo ay nooc qalab kastaale way yaalaan. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugan, aragti xorta Star TV magaalada Togwa Jaale.